iyada oo muddooyinkii ugu dambeeyay ay wasaaradda hawlaha guud iyo dhulka Soomaaliya ay ku hawlanaayeen qorshe magaaleedka magaalada Wajaale isla markaasina ay gabagabo ku dhowdahay master planka magaaladu ayaa qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaalada xuduudeedka degmada Wajaale ay aragtiyo iska soo horjeeda ka bixiyeen wada banaynta ka socota magaalada kuwaasi oo ay qaar kood ku yeelatay saameyn togan isla markaasina soo dhaweeyay sida ay u socdaan hawlaha wada banaynta magaaladu halkan waxaan ku cadeynayaa balaadhkan aynu ka hadlayno 2011-kii ayaan iibsaday markaan iibsanayo xaashi oo guddoomiye ah ayaan idhi kaaleyga soo eeg halkan inay sharciga waafaqsantayaan kale xaashitiin buu soo raacay golihiisii la shaqaynaya iyaga ay kaarkooniyo dhan walba way ka eegeen waraaqii sharcigaa waan hayaa iyo mulkiyaddii buu xaashi ii sameeyeyba dhulkaa muddo haddana ilaa 2011-kii ilaa min maalinkaa maanta ah waa la hortaagnaa maxkamaduhu way soo xukumeen xaashi wuxuu af waxa ku yidhi waraaq maxkamadeed halkan kama shaqayso iyo meeshaa lacagaf baaban marin dee ilaah un baa keenay dowladda iyo maaragtay howlahan guud iyo toban balaynkan maan joognaan u markii cagafta halkaa ay maraysay ay wadada sharcigaa baniinaysay hargeysaan joogay maantaani midanu dhulka Wajaale gebigeygu waxaan joogay gebigeygu saacad wax weye dhulkan magaalada Wajaale maamulka degmada Wajaale ayaa culay wixii dantii guud iyo wixii wadooyin kabaydhiga culay oo dhigana baabiyey dadkani iyagaa isku raday iyagaa akhrina wax dulintu taa iminka la wadaa sax waxa loogu baaqaynaa dhulka ay iibiyeen in iyaga magaalada iyagaa ka mas-uula waxay meeyeela in lagu qaado sida sharciga taasaanu ku codsanay dowladda marka hore uu culay maasta ayaa doonaya maastara inuu meel kale mariyo maastara wax sii qaribo markaa shaqada dowladda waxaan dooda ka codsanayna in dadka magaalasaayeen iyadaa ka mas-uula inay sidaa ay tahay wax u qabato master planku uu fiicaya sababtoo haddaanu wadadu waxay la mid tahay hugurinayna ka tahay qofku haddaanu hugurinayna waxba la qabo halka qaarka kalena ay ku yeelatay saameyn taban kuwaasi oo iyaguna ka dayriyey habka ay u wadaan howlaha wada banaynta magaalada aday haddana in wadadii 18-ka ciidinta laga soo guuray shaqadii dhisnayd lagu soo guuray oo wadadii la mariyey ummadda ilaahayna wada arkayso cadaalad darrada intaa leeg baa nagu dhacday ayo ilaah madaxweynahaanu ka codsanayna inna laga qabto inna lagana soo gaaro arrintani oo uu dhinaciisa iska difaacay injineerka guud ee wasaaradda hawlaha guud iyo dhulka injineer maal isla markaasina uu dusha ka saaray maamulka dowladda hoose ee degmada Wajaale ayaa waxa uu kaga jawaabay maqaya dadweynaha degan degmada Wajaale oo aad dad diyaar u ah in loo hagaajiyo magaaladooda waxa caqabad nagu ah oo dadweynaha ayaa annagu baanu ka cabanannaa maamulka dowladda hoose waad arkayseen guddoomiyaha degmadu wadada sii jeedkeeda oo cid kasta ay arkaso inay wadadaasi halkeedii haysato inuu ka qaybsanayuu lahaa waa baloon cidi leedahay annagu wadan banaynanaa malihin baloon kan yaa lahaa kan yaa lahaa waa cilmi maxamed jaamac fugan aragga xorta star tv magaalada Wajaale.